daawad yaal kusoo dhawaaday calansida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saara kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey ciidamada al-shabaab oo weerar xooggan ku qaaday gudaha dalka kenya islamarkaasina si caadi a u toogtay dad ay la sheegay inay bas la socdeen gudaha dalka kenya oo ay saarnaayeen bas islamarkaasina loo adeegsaday qoryaha fudud hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wargeyska daily nation ayaa sheegay in bas kasoo baxay magaalo ka tirsan dalka kenya islamarkaasina kusii jeeday mandheera ayay isbaaro u dhigtay islamarkaasina jidgooyo u sameeyeen ururka al-shabaab hase ahaatee dadkii inay kala sooceen muslim maa tahay ha xagu baxgaal miyaa tahay ha bush hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey tomar ruux ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen wararka ugu dambeeya daawadayaal xasan shiikh oo xasan daahir aws oo sidoo kale kasoo jawaabay ama siisi shakuur usoo jawaabay hasehadii qodobka ugu horeeya dhowr qof ayaa la sheegay in halkaasi inay ku dhinteen kadib markii dagaalyahanada kooxda al-shabaab ay weerar gaari rakaab ah kusii jeeda magaalada mandheera xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada kutula iyo wargaduud ee wajeer islamarkaasina jidka u galay hase ahaatee dadkii saarnaayo gaalada kenyaanka ah ay aad u xasuuqeen taliyaha booliiska wajeer stephen engi ayaa wargeyska daily nation u xaqiijiyey weerarkani hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay asigoona inta badan qariyay hase ahaatee dhinaca kale ururka al-shabaab ayagana sheeganaya taliyahan ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ee loo diray goobta weerarka uu ka dhacay islamarkaasina baskii iminka la leeyahay waxaa gacanta ku hayay ururka al-shabaab waxaa xaqiijin karnaa uu yiri in kooxda hubaysani ay fiidkii jidka u galeen oo ay weerareen baska oo kusii socda mandheera balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha rasmiga ah ayuu yiri taliyaha u hadlayay weerarkaasi dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku sheegeen in ay dileen in ka badan tomar ruux halkaasi oo sheegeen calmiyaadkii lagu qaaday iyo raggii weerarka qaaday ee si saxa u fuliyeen arrintaasi islamarkaasina guulo waaweyn ee ka sheegtay ururka al-shabaab qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdani daabacsan ee al-shabaab ayaa lagu yiri waxaa lagu yiri kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga oo u kala qaybiyeen muslimiin iyo gaalo kadib la galay kadib toban gaalo ah oo qof la xaqiijiyey inay gaalo ahaayeen ayaa halkaasi ku dilnay ayay dhaheen iyagoona dadka baska saarnaa u kala soocay sidaan hore u sheegnaba muslimiin iyo gaalo hase ahaatee tomar ruux oo gaalo noqotay ayaana halkaasi ku qarijinay ayay dhaheen idaacadda daabacsan iyo websaitka al-shabaab ayaa inta badan falalkan oo kale si degdeg ugu soo hadlay islamarkaasina ku sheega inta qofay dileen iyo weerarkaas uu dhacay qoraalka ayaa intaas ku daraya in goobta lagu toogtay tobanka ruux ee gaalada aha iyadoona dadkii kale muslimiinta ahaa lasii daayay sida ay hadalka u dhigeen weerarkan lagu qaaday baska madiina ayaa dhacay qiyaastii 5-tii galabnimo ee maqribnimada sii galaysay weerarkan ayaa imaanaya bil kadib markii al-shabaab ay weerareen saldhigga booliiska dadajabula ee wajeer si ay halkaasi uga sii daayaan laba dagaalyahano oo ku xirnaay saldhiggaasi hase ahaatee waxaa sii kordhaya weerarka ay ku hayaan gudaha dalka kenya ciidamada al-shabaab oo sii xoogaysanaya hase ahaatee qodobkaasi wixii kasoo kordhay dib ayaad kale la soconaysaan daawadayaal nala joog dhinaca kale xasan daahir aws oo shaaca ka qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo sida wax walba loogu ogolaaday hase ahaatee asigoo u jawaab celinaya ama siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur uu sheegay xasan daahir aws waa dhiigyacab islamarkaasina dowladda soo adeegsato sheekh xasan daahir aws ayaa muuqaal cusub oo soo duubay ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda soomaaliya oo u xiran yahay sida uu hadalka u shidigay sheekh xasan daahir aws ayaa waxa uu beeniyey inay dowladda soomaaliya adeegsato kadib markii mucaaradka iyo dadka kale ay sheegeen in loo isticmaalayo in lagu weeraro dadka siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu yiri xasan daahir aws oo caro ka muuqato ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan xasan daahir aws ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay siisay qalabka wuxuu yidhi ay siisay qalabka iyo internetka oo waxa kusoo duubay balse loo sheegay inuusan ka hadlin siyaasadda waa xasan daahir ayaa sheegay waxay igu yidhaahdeen siyaasadda ha ka hadlin waxaana ku yidhi siyaasadda ha ka hadlin sax maahee lugihii waad iga xirteen adimadiina waad iga xirteen qofkiina iga xira oo qalabka iga qaata ayuu yidhi xasan daahir aws waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha badan oo aysan haysan dadka kale ee u xiran dowladda isaga loo ogolaaday sida uu la kulmay qoyskiisa taasi oo uu uga mahad celiyey dowladda xitaa caruur ayaa igu dhalatay aniguma maxbuus ah wuxuu yidhi aniga oo maxbuus ah ayuu yidhi xasan daahir aws waxa uu muujiyey in cadaadis xooggan ay beesha uu kasoo jeedo ugu yimid dowladda ay khasab tahay in waxyaabo badan oo isaga looga ongolaaday ayaa la yidhi
mararka qaar qabiil si wuxuu yidhi mararka qaar qabiil si buu ku wanaagsan yahay ayuu yidhi xasan daahira wuxuu sii hadlayay nimankan aanu wuxuu yidhi nimankan u xirinahay waxba igalama dhexeeya uu yidhi xitaa ma xiriirno mararka qaar askarta ilaalada iga haysa ayaa iskala macaamila ayuu yidhi xasan daahira wes waxa uu shaaca ka qaaday in mar ay wadahadallo u bilowdeen uu yidhi isaga iyo madaxda dowladda balse ay burbureen kadib markii uu mowqifkiisa ku adkaystay wixii markaasi ka dambeeyey ayaan dib isku arkay ayuu yidhi xasan daahir awas ayaa dhanka kale ku adkaystay inuusan weligii islaaluush iyo lacag xaaraan ah qofka ka qaadan islamarkaana maanta aysan jirin wax uu haysto oo dhaqaale ah uu liito ayuu yidhi xasan daahir awas oo iska sii difaacayo islamarkaasina cabdiraxmaan cabdishakuur ku soo eedeeyey in xasan daahir awes loo adeegsanayo siyaasiyiinta ayaa lagu yidhi dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo kasoo hadashay hadalkii muranka badan dheliyey ee wadaadada soomaaliyeed aad ugu soo wada horjeesteen dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyntii u jeediyey cabdiraxmaan cabdishakuur ee ahaa inay ogolaatay in xasan daahir awes uu ku baaqo dilkiisa hase yeeshee dowladda soomaaliya ayaa arrintaani soo beenisay wasiirka warfaafinta soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye oo la hadlay b b c da ayaa sheegay in dowladda aysan wax xiriir ah ama wada shaqayn ah kala samaynin xasan daahir awes hadallada uu jeediyey mar kasta islamarkaasina life uu soo jeeda taasina ay tahay mid asiga u gooni ah arrintan waxba kama jiraan ayuu yidhi afhayeenka xasan daahir awes haddii uu xabsi guri ku jiro xuquuq ayuu u leeyahay inuu telefoon haysto telefoonkiisa ayuu ku hadlaa uu hawada geliyaa teknolojiyadda ayaana u saamaxday uu yidhi in dowladdu uma wuxuu yidhi dowladda uma ogeyn uu yidhi media mana dhihin war soo duub isaga oo u arko in diintiisa lasoo weeraray ayuu yidhi maareeye wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya master maareeye ayaa sheegay in aysan jawaab mudnayn eedeyntii cabdiraxmaan cabdishakuur ee ah inay la shaqeeyaan argagixiso sababta oo ah buu yidhi dowladda oo dhan ayaa u taagan la dagaalanka argagixisada iyo sidii al-shabaab loo ciribtiri lahaay cabdiraxmaan cabdishakuur hadduu dowladdii idilna ku sheegay inay argagixiso la shaqeeyaan maxaa jiro taasi waa wax lama wuxuu yidhi taasi waa wax la aqbali karin cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa leeyahay arrin diin ku lug leh ayaad ka hadashay dowladda kuma dhihin hadal oo ka hadal arrinta diin la xiriirta kumana haysto oo yidhi waxaa ku haysto culimo arrintana ma ahan uu yidhi mid u baahan wuxuu yidhi aftahnimo ee waxaa ku leeyahay uu yidhi isbarbaryeel uu yidhi waxaan ku leeyahay isbaryeel ayuu yidhi wasiirka warfaafinta master maareeye arrinta diinta ah ee aanan wuxuu yidhi aanan ku dirin uu yidhi aanan kuu dirin ayaa culimmada kugu haystaan ayuu yidhi ee qab diin ah uga bax uu yidhi ayuu yidhi master maareeye master maareeye oo arrintaasi si weyn iskaga difaacaya isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya difaacaya ayaa waxa uu leeyahay arrinta diin ayaa soo faragashatay diin ahaana iskaga bixi ee ha kusoo lagu duubanin dowladda federaalka soomaaliya u hogaamiye madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo maareeye ayaa ugu baaqay cabdiraxmaan cabdishakuur inuu iska keeno guddi culimmo ah oo eega hadalkiisa kadibna haddii ay dhahaan dib malaha wuxuu yidhi haddii ay dhahaan dhib malahan uu yidhi sidaas kaga baxo haddii ay yidhaahdaan khalad ayaad gashay uu galo masaajidka oo uu toobad keeno isla markaasina ilaahay cafus weydiisto ayaa lagu yidhi wasiirka warfaafinta oo arrintaasi sii waday hase ahaatee arrintani ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii culimmadii dhammaan ee kasoo wada hadleen hase ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa marba marka ka dambeysa usoo wada jawaabaya dadka soomaaliyeed isla markaasina odhanaya arrintani hebel wuxuu sheegay waa mid qalada halkaan ka daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saarka mbelka daawo oo daawo warka ugu dambeeya nala joog kale muxuu doctor baadiow ka yiri arrintii cabdiraxmaan cabdishakuur ee muranka badan dhalisay islamarkaasina shiikhii ugu dambeeyey shiikh umul oo dhahay ninkaasi dembi weyn ayuu ku dhacay ama gaalnimo ayuu ku dhacay doctor cabdiraxmaan macalin baadiow oo ah aqoonyahan soomaaliyeed ayaa horey isku soo sharaxay xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan qaar ka tirsan culimmada soomaaliyeed iyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah xisbiga wadajir ninka hogaamiya doctor baadiow ayaa ku taliyey inaysan habooneyn wax fiicnan ayn ahayn in la gaalaysiiyo qof muslim ah sila islamarkaane aysan koox gaar ah si xigjirin diinta islaamka asigoo hadalkiisii wada waxa uu yidhi ma haboono saxna ma ahan ayuu yidhi in diinta islaamka oo dadka soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ahi dadka ka xigsadaan ayuu yidhi doctor baadiow doctor baadiow ayaa tilmaamay in shacabka soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan khilaafooyinka siyaasadeed lagana fiican yahay in hadda la geliyo mid diimeed ayuu yidhi gaalaysiinta qofka muslimka ah iyo labada iyo wuxuu yidhi
والله بنيسانيو ديجيسا ما اهن مسؤوليه الشخصيات كصوماليدا هذا وحي لا وحي لا رفاتين وحي لا رفاتين ايوري خلافيه سياسيه وانا لا في عن يحي ان ان لا ابورو وري خلاف ديمت ايو سير راعي هذا الكيسه دكتور باديو ايا اوغو باقي ددك ودو غاليسينتا يا خلاف كدينيت كان اي اسكا جوجيان او اي لوغو عبسدان ايوري وحي ليه وحي ليه هي waxa leeyahay ayuu yiri dadka arintaasii wado alla ka cabsada oo joojiya fidnada ayuu yiri Cabdiraxmaan ninkii lagu magacaabo Dr. Baadiyow dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan Dr. Baadiyow u magacaawday gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta beelaha galmudug asa ahaatay arintaasii oo iminka lagu kalsoon yahay Dr. Baadiyow oo bartiisa Facebook ku soo qoray hadalladan ayaa iminka ummada Soomaaliyeed iyo dha iyo wadaadada waxa ugu baaqaya in ay gabi ahaan arintaas joojiyaan hase ahaatee haddii aan qodob yar aan sii raacino sax ma ahan oo weli mana haboona in diinta islaamka ee dadka soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ah dadka ka xigsanaan khilaafka siyaasadeed dalalka la daalaa dhacaya in khilaaf diimeed la buunbuuniyo ama iminka waqtiga la abuuro ayuu yiri hase ahaatee haddii aan qodobkaasi dhinaca kale ugu wiiqno wararkii ugu dambeeyey xiisad gobolka bari iyo budlaan oo u hanjabjabtay isla markaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxayo cabdisamed yuusuf maxamed gudoomiyaha gobolka bari ee maamulka puntland ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka bari ay kula arinsadeen in aan khalkhal la gelin amniga ka jira gobolkaasi hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyo diidan gudoomiyaha oo digniinta soo diray cabdisamed ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka bari kuwaas oo meelo kale looga taliyo sida uu hadalka u dhigay sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in amniga khalkhal geliyaan ayuu yiri intaa waxaa ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayday inay amniga gobolka bari falal ka dhan ah amniga ay geystaan islamarkaasina maxkamad la soo taagi doono arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada boosaaso ee gobolka bari maalmo ka hor lagu xirxiray odayaal dhaqan kuwaas oo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sarsare ee puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac ayaa la yiri odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ka cabanayeen maamulka puntland waxaana xiisadda gobolka bari salka ku haysa khilaaf ka taagan mashruuca ay imaaraadka maalgelinayso oo la siiyo ciidamada badda puntland xiisadda gobolka bari ayaa meel sare gaartay waxaana dowladda soomaaliya lagu eedeeyey inay iyada ka dambeyso xiisaddan si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha puntland saciid dani oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsanayn siyaasadda ay dowladda federaalk soomaaliya ku maamusho dalka islamarkaasina ay maamul goboleedyada dhammaantood ay mucaarad isu yihiin hase ahaatee arrintani oo sii xoogaysatay ayaa waxaa la leeyahay heshiis ma ahan madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne dani hase ahaatee arrintan sidaasi ayay kusii socotaa dhinaca kale haddii aan xeegno qodobka xiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo si kulul ugu jawaabay sheekh umar islamarkaasina shalay gelinkii dambe soo garbaashay cabdiraxmaan cabdishakuur siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu xalay jeediyey sheekh maxamed cabdi umar kaas uu kaga jawaabay hadalkii muranka dhaliyey ee cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku sheegay dalka jarmalka wuxuu yidhi waxaa dhegaystay hadal uu maxamed cabdi umal uu ka falceliyey khudbaddii aan horey u jeediyey hadalka umal wuxuu kusoo beegan yahay caawa fiidkii kadib maanta duhurkii oo aan dadweynaha soomaali u caddeeyey ugana cudur daartay wixii khalad ah ee halkaasi hore uga jiray ayuu yidhi waxaana la yaab leh in umal oo si ula kac ah shaqsi ahaan ah lafaha gaaray ayuu yidhi wuxuu ugu tilmaamay jaahil ay u eg oo kale gaal raac ah nabi diid ah diinta ka xubsiibtay dumarka codsi khiyaano ah ugu raadsanaya wuxuu umul shacabka soomaaliyeed ku eedeeyey in ay raggii soo qaxiyey xukunka ku abaalmariyeen oo ay madax ka dhigteen waxa uu kale u sheegay in kuwa aan anigu ka mid ahay oo soo socdo aan wuxuu yidhi ay gaalo raac yihiin haddaba hadalkaasi oo sii dheeray ayaa cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu yidhi umul wuxuu ka gaabsaday oo yidhi gabood falkii iyo xadgudubkii ka madaxda haatan talada dalka haysa wuxuuna suuq ka oran dhiibistii qalbi dhagax suuqii ee xasuuqii baydhabo cunaqabadayntii shacabka kismaayo iyo weerarkii wiilasha ilaalada ii ahaa ee xarunta xisbiga lagu xasuuqa ayuu yiri
وهيلنت الدين تكمد معه ورمي إلى لنت ليج مسلم كأه دورست الشرف كيسة إيه حقوق دي سأيوري لما يا ويا شيخ أم الصواب تو أهوانين كي نجاليسي مركي أن هشيس كي جبوتي جلني وانين كي جاليسي عبد الله يوسف أحمد مدحويني هراء سومالي وانين كي دولة ده حسن شيخ خدها أو تاجنا إردها أو تاجنا إسق إيه حسن داهر أويس وحائي وحير وحي إلى وحي إلى شنان دولدة أو فرماجه جاميو سببتنا وأي عدا هاي وإن فهد ياسين أو أه مدح حفيز كسياسة حركة اعتصام أو أي صوب ودقلين دقال كي أرارة جدو يبوساس أو دولدة ملكيلة كي هاي وحا نقن أو أهوري غالي سينتا مسلم كبا بناين تديجي سأيو كوحد قدوبتا أو يوري عدقي سأيوري haddaba haasa haasa ahaatay abdullahi abdi shakur oo eedeyntaasi dusha kaga sii tuuray isla markaasina beeniyay wixii uu sheegay inaysan waxba ka jirin hadii aan halkaas ku soo gabagabeyno daawadii aan nala joog oo daawar ka inay xigaa